waxaa dalkeena meesha ka baxay hal abuurnimada daayarto ay qayb lixaadla ka qaataan ikhtiraacyada dunida hadda ka socda ee daayarta reer yurub iyo eeshiya ku soo biirayaan dalalkooda iyo guud ahaanba caalamka. Bilowgii qarnigii 20-aad daayarta afrika waxay is arkeen iyagoo bartanka ugu jira dunida oo dhaqankeeda intu ku faaftay, halka ay daayarteenna maanta noloshoodu ragaadisay u dagaalanka haybta oo aanay warba u haynin casriga la gaadhay. Haddii aynu taariikhda iyo sooyaalka ka soo laabanno, hal abuurnimada daayarta waxa ay ka bilaabataa guryaha iyo goobaha waxbarashada, sababtoo ah waalidka iyo macalinka wanaagsani waxay ubadkooda ku dhiirigeliyaan inay si qoto dheer u fikiraan, waxaana la tusaa loolan iyo tartan nololeed. Taasi waa saamaxaysa inay caqabadaha ka gudbaan, kana fikiraan siday uga faa'iidaysan lahaayeen khibradaha ay leeyihiin iyo cilmiga ay barteen. Dhibaatada jirtana ay ugu heli lahaayeen xal. Waxa ubadka la baraa inay dhibaatada ogaadaan, xalkeedana raadiyaan si ay bulshadooda wax ugu soo biiriyaan. Tusaale ahaan, haddii ay arkaan xanuunka macaanka amba kansarka oo ku sii badanaya bulshadooda, ka hor waxa ay ogaadaan sababta, kadibna xal raadinta ayay u kuura galaan. Halabuurnimada noocaasi waxa ay keenaysaa inay horumaraan bulshadu, waxaa dumay bulsho kobcin lahayd garaadkeeda iyo dhaqaalaheedaba. Waa tusaale nool oo aynu ku ogaan karno hal abuurnimada faa'iidadeeda. Xamda Mursal Cabdullaahi, Star TV.